خيرتنا داوونا يساي مانتي وحان دين ودنا ورك دوون وركي أدهري نوغا براتين وورنا حدين له يدعاد أقبه أو كان عدي مغالة دا بوساسو إيه بنتلان هويني أيا توري برتماها مغالة دا بوساسو غوفة غارا وحا يكود شي ويل قبي قبار دا دا أو أي صدوه إهد دعادة دان سيدي او دعادي سببتا كيانتاي هالكا ومركاسي قبار داسي او قبي ويلكو اي كودن بيسي وحا كيني ارنتان اي ارمكولو او لياب لا اياد مغالكا او قبغان دونتان محمد فرماجو او دعادة داسي سفي عن اولا سعودي حوق بدن ايدن كاها ايا ايا الى تشوغا بلدتكو ور وهذا شكو إن طبعاً ما أنت مقارنة بوساسية حرونتها قبل كبري دعاء حرون بضم بكتاعين سيادو على حستي طبعاً نقول كصومالي دم دوين كدم بعد دعوين نحذين لا يا كسو بدني ما نبملا يجوكتها لكن إن دلالك يا إنه صبرنا يا عسكري دلي سيدوك على إن لغوا على رأي دلي إن ننهي دلي يسيدوك على بس قبتوش دلي ويكد وين تهي ما أنت واحد أركيا إن دبعا صدق إن دشي ويل كجودة قبي إن سمارضو أو ضد أفكار هذاني هاي واحد كمها معن واحد ينبا واحد أربعة هاي سدودش مركز سارية هاي أيضا خلدون تحسن وخلدون هاي بالي سوى خلدون يقول أربعة هاي أيضا خلدون تهاي يوم يال ويل صدق تهاي وكر أربعة هاي كرم حي استجي يالي مركز إن دعاء واحد رنتي الأيام نقطي إن صدق أي وقع قاد ويل كذا طبعا على قلنا كرا سمارضو لكن كذا سوى كل فوقي هين صدق يويل كذا إن الله نحرستم رحمك أو سبتال ككل إنتي إن طبعا وحق بي صدق gabad dheeda oo u daganeyd oo ur u lahayd hay bal wiilka magaciisa iyo en shaqooyinkiisa wax laga xasuusto dabcan wiilka kolay yaraantisi iyo waliba hadda dhalinyaradu sida badan baaxada sportskan ku jiray la xusiya sidoo kale en shaqo wiilka waxa yaa maxamed abd bilaa yaa yahay dadka magaalada boosaasi gobolka bari aad ay u garan ogihiin saaki barqadi goor magaalada dhexda asoo jooga ayaa la sheegay in maamadu ay toori la tigsatay en shaqo en wiilku gabadha waa qabay weyn u deganeed sida la xusay gabadha hadan waxa joogtaa magaalada garoow ay u soo aaday xagaabax dabcan magaalada boosaasi xarunta gobolka mudug xarunta gobolka bari dadka jooga way yaqaanaan oo waa magaalo xilliyadan kale en laga xagaabaxo kulayla ha marka gabadha uur garoow joogto weyn soo xagaabaxday en dadku warkaan ku helayna waxa sheegayaan gabadha in ay en wiilka la siiyay ba uu siiyay aabaheed een maamaduna dabcan waalis weydiinay wax keenin kara gabar caadi loo bixiyay waxa keenin kara in laga dagaalamo dabcan waxaan ognahay in badana family problem jiri karo wax laga yaaba gabadha maadaama uu aabaheed bixiyay hooyadii aabaheed in khilaaf ka jiray ayaa laga yaaba marka een waxa la yiri een wiilkay gabadhu dad isku khasbay ma ahayna jacayl baa ka dhaxay oo dad is qaba oo meel isku tagan bay ahaayeen marka een wiilka meel magaalada dhexda jooga ayaa la xusay een wuxuu meelaha baawurta een laga raro kala yahay dabar ku sii sheegayaan in maamul toori ay ku gaaday wiilka oo socdayna meel dambe dhaawac isaga si qaaday oo toorida xanuunkeeda la cararay waayahay marka een wiilkan sadoodiis baad dishay dadka Soomaaliyeed waa sida aad sheegtay oo aad leedahay kulli dhacdooyinka noocaan oo kala ama tan oo kala dhacda in dhawaale ma naarin een haatan haweenaydi waxa nala sheegay in xabsiga la dhigay oo la qabtay oo la xiray wiilkiina aan dawo dhint marka bal aragtida dadka iyo filcelintooda dadka waran maxay leeyihiin shuko wax falxun baa dhacay dabcan dadku mar horeba waxay sawiranayaan ama hadda dadkan daawanayay sawiran karaan gabar ninkeedii ay dishay hooyadii hooyadeed iyo sidoo kale maamo wiilka ayayda u tahay hooy aabis ayadu ay dishay iyo sidoo kale maamo dishay wiilka gabadheeda qabay ma dabcan mar wiilka gabadheeda agoomaysay marna gabadheeda maxan ku raadaa ninkeeda ka dishay asay u saarnaa asay u saartay aadiyan marna wiilkeey ay sadexdu ahayd bay dishay marna aakhiradeedii ay gacan fadhigdo noqoto dabcan cid kasta dhibaateysan marxumku waa dhibaateysan yahay waalid dilay sadexdu waa dhibaateysan tahay oo wiilkeedii bay dishay gabadheedii bay dhibaateysay ilmaheedii bay dhibaateysay cunuga dhalan doono wiilkii gabadhu noqon doono ilaahay baa ugu dhibaateysan yahay aabihiis baa dilay waxaan dishay baalkay marka dhacdada oo ugu gaasta anigu hadda ogaalkeena aan horey aan u dhicin Soomaalidu mar horeba waxay sii sawiranayaan in horta wax fool xun oo dhinac loo qaado iyo dhinac loo kala baxo aad kaan doonto inay tahay laakiin waa ka warsugi doonaa lama amaanku wali faahfaahin rasmi ah kama bixin laakiinse gacanta ay ku dhigeen wayna hayaan maamada waaye adaa kuwatee waxaana loo sheegay inay gabadhu ay islaantu waa sida hadda aad sheegtay adiga qodhaada oo xogta hore ku sheegtay inay tiri wiilkan dhowr jeer ay ka codsatay ifur gabadha marka wiilkuna wuu diidanaa
marka taasaa keentay inuu dirsho dirsho een shuko waxa shaqtay oo een waxa la yiri wiilku waxyaabaha uu furriin kamaamada uga adkaysan wax kamid ah dagaal uu daganay weyn iscalaayeen urna way ilaahay طبعا سوا فرتانك مركا ويل شو تدشين كرتاي ميجرين لكن سميد أقول هذا التون قا واحد هاي إن فاميلي بروبلم لانك جوادنا والد كذا أح ميجري أو أي سوا بكرتو إن جوادنا عبيه وفسحي ولا بحيي صدقه لنا عادي دنت هاي إن الرع إن صدقة إن ربتانكس واي هاي إن مركا على أي كل حال جوادي هذا وحكم غني حجابه aya dadku baa ku maqnaayd waxyaalaha in runtii dhacdadan ay si xujinaysaa waxa kamid ah shuko dhacdinka noocaan oo naxdinta ah oo meel loo qaaday la waayo een dhulka Soomaalida way ku soo badanayaan dadcan isbuucaan isla sidaan ka dhacdayda naxdin ugu ahayd waqtiga goolka mid ka dhacday oo macalin een la dilay een waxa hore bunmageedooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan oo laga wareegay jiray soo badanayaan een gobolada kala duwan sida Galgaduud oo kale ee macalimiin een lagu dilay oo dugsi quraan ay jiray een Muqdisho waa tii xaas lagu gubay marka dhacdooyinkii oo markii hore laga yaabnaa ba haddana maanta xumada in ay dhacdo kale oo ka sii weyn ku soo biiray een marka qaybtood dadku waxay leeyihiin dadka hadlaya dhacdooyinka noocaan oo kale adduunka way ka dhici jirtay laakiin madlans oran kara social media han oo wixii dhacba qofka boosaas dhacda ka dhacday inaan oo gaalka ay tunis sikinkii baa oran isla waqtigii ba barahan bulshada ay warbaahintaan ba sabab u ahayd ag hor laakiinse duwan ognahay qof dhintay ba wax li hagaan jiray bilooyin kadib muddo kadib ogaan jiray marka taas waa loo sameyn karaa oo dheer shuko isla taas laftirkeeda dhanka media wuxuu koowaad oo horta uu soo kordhiyay waxa tahay dhacdada in dad badan ogaadaan waqti fududna la ogaado markii la ogaado ha taasi waa media ay awood soo kordhiyay laakiin sidoo kale dhacdooyinka noocaan oo kale ah haday jiraan xataa daba joogan iyo degdegan iyo sidan goboladu amadeen ugu tartamayaan mid jirin magaalada Bari magaalada Boosaaso waa magaalada dadka Soomaalidu ay jecel yihiin dabcan bulbulkii kadib magaalooyinka Soomaalidu ay ku badbaaday maxaa ka shaqadeeda iyo maxaa ka dadkeeda iyo ganacsiyada ay kamid ahayd sidoo kale waa magaalo maxaa ka aad u weyn oo magaalooyinka Puntland oo weyn bay ku jirtaa een dhacdooyin kala duwan way ka dhici jireen laakiin tan maanta ka dhacday waxa haday saantii ugu xumeyd kuwa ugu xumeyd ku biiri doonta maadaama aan deebunta la aan dhacdo noocaan ku maqalay aad iyo aad een marka waxa hadda la sugi doonaa een dawladda warka si u faafahin doonto iyo sidoo kale talaabada la qaadi doonto dadka Soomaalidu waxay sameysaa een toogashana way sameysaa een laakiinse een magna wadici kartaa dhacdadan ilaa iyo maanta u dambeysa anaga iyo waliba caalamka iyo waliba warbaahinta iyo dadka iyo shacabku waxa noqon doonta mid ay si gaar ah een ula socdaan maadaama een la eegayo bal dhinaca xal noqdo xal hadda ma muuqan karo sababtoo ah dhinac kaste uma roona maamada uma roona gabadha uma roona kanaalada uma roona maxaa uma roona sidaad wax u dhaceen marka suuqa dhexdiisa tooriyada ka dhufata Soomaashooga dhaxtay hadda een dabcan hotel caan ah oo meecsan loo sheegay aga Shafiic Farmashi aga sanad loo sheegay ha een buu dhaawac ugu carareeyay soo dhaawac daran baa la qaaday isbitaalka ay uga baxday een naftu een waxyaaba ugu badan oo la soo wanaagsan dhig bax ha uu na dhig baxay uu dhig badan gudu ugu laabto waa badanaa dadku dhig ugu laabto ee waa magaalo oo kulusha iyaga kuleelaha qofka waa garan kartaa dhigis waa lama joojin karaa marka shuko een waxyaaha kale oo sidan xarunta la ah waxa kamid ah nin yar ay u ahaa badana Soomaalidu geerida dhalinyaradu geerida ka waxaan badan tahay een maadaama dhalinyaradu waqtiga ugu fiican ay tahay oo een dadka bini'aadanka ay haystaan marka een waqtigiisa ayaa meesha ku ka anaguna si wada jir aan leenahay ilaahay una xariisto een ilaahayna waxaan runtii een oga baryana in shuko familkiisa iyo waliba gabadhaba uu qalbiga ilaahay u qaboojiyo een sadexdaasna een ama maamadaas gacanta geysatayna sida u roon een shuko ee magaalada ee Boosaaso hadda maanta warkan uu ka soo yeeray laftirkeedu dhacdana maanta hadalayn badan uu ka abuursaa oo een argagax uu ku abuureysaa een saaxiibadiisi iyo dadkii qaanay iyo dadkii magaalada joogayba hadaama wax lagu waabaystay hay'ad marka farmaajo barga hore ee sadexd waxay aan jirtaa la yiraahdo marka noqoto dadka ugu qabow ugu fiican sadexd waxa lagu yaqaanay dhibaad iyo oodka iyo adeegyo fiican waa laga cararay noqorto walaal een shuko hadaan ku sheegay een
soomaalidu waxana een waa diinta islaamka oo una siyaasay waxana dhaqankooda wuxuu ka dhigaa wax aad u adag soo doohda falcelinteeda iyo afcelinteeda wax soomaalida aad ugu adag yahay jirtay een waa taa ku sheegay aan ku yiri intii wiil baasidoos rabaxay baa in wax yiri een soo doohdana waa khaldan tahay wiilku waa khaldan yahay wiilku khaldan yahay baasidoos rabaxay soo doohdana khaldan tahay meel wiilka soo doohda u tagay gacantiisa ka gaadhay waxa istaaj ana waxa laga isku dhawaashaa inta laga baa laga sawiray marka een dhacdadan shukow een maanta geyga soomaalida aad baa looga hadlayaa marka alaay kula soo duubo oo dhanka waxa loo oran karaa soo doohinkii soomaalida arintaasii waa suuqdare ku tahay loo oran karaa een kolay madaw dadku baahbaahay kro fiir gaar loo yeelanto shukow waxaan ka ilaaway een waxa uu leeyahay soomaalidu waa hayb een wiilka la dilay iyo sadexdu isku hayb ahaayeen isku qabaayeen ha wiilka iyo sadexdu isla isku hayb ahaa halka gabadha ay ka duwanayd oo ayadana ay hayb kale ka ah marka een dhacdooyinka qabiilka uu jiray laakiin hadda waxa uu daawayaa in dhacdadan ay ka duwan tahay oo mid een labada qof isku yidhin jirtay baa ahaan oo kale ayagu isdeen haatan way aad baa maasantaa farmaajo ee ka soo kordhana waa arki doonaa kolay tan iyo caaway waxyaabo badan dowladda la filayaa inay ka hadasho sidoo kale waxaa la filayaa in xog rasmi oo faahfaahsan oo kiiskan maxaan ku dhahdaa wax la yaabaa wax ogaa maamada ogtahay ama wiilka ogaa oo qarsoon inay soo bixi karaan way aad baa maasantaa intaas ku soo gabagabeynayna xogtaana ku saabsan wiilkaasi ay soo doodihiisa ku dishay booshaso ilaa dhammaadka dadka la soo gaartay muuqaalka noo la garee siina sheergare saaxiibadan la wadaa maasantii.